magacaygu igana abd allah maxamed ali dhahaa dadka social media hashtag ku xushay iyo qaanan 10 daqiiqo hore sheegay in aaniga ciyaartan aan ku riyoodayba inaan badi doono waana badiye waxa aad ugu faraxsanahay kaftankii aa sheegay in goolka uu dhali doono inuu goolka dhaliye 2000 ee balan qaadi goolka banaa dirnaysna garoonka aa ku dhiibnay koobkan anaga iska leh ciyaalka caasimada marti aa loo yahay soomaalida hore waxa uu tiri ninkii dhaaf ku yimid geerida dhibeysa boorsooyinkii xirxirta adeer ayaal ha isdaalnina koobkan gobolka banaa dir aa lagu leeyahay magacaygu waa nabi xasan maxamed nuur rashid degmada shibis oo iska ahaa ciyaal banooni maanta waxaan soo daawashay tagay ciyaartii u dhaxaysay maamul goboleedada ee kala ah koonfur galbeed iyo gobolka banaadir anigoo si qaas u taageeraya u soo baxay naadiga lagu magacaabo gobolka banaadir maantana guusha gaarnay waxaaba kii ma la soo koobi kara xamaasadeena sida aad ku bilow dareenkaaga ku wadan ciyaartan maanta dhacday waa dhawahay magacayga nuul cali axmed waaye waa ku faraxsanahay maanta in banaadir ee badiso xalaa ku seexday inaan badin doono ani ma fahantay waa sheegay meesha marka ay imaanayay waa iyo cadeedu inaan badin doono ma fahantay waana badiyey waa ku faraxsanahay guuli gooni waa ku dhowaa walaal dareenkay xad ma lahan waa tahay taageerayaasha gobolka banaadir ayaa tihiin sideed u aragtaan sida ciyaartan maanta u dhacday walaahi xamaasada ay gaaray lahayd aad iyo aad waxaa u rajaynayaa guul ilaa semi final koobka qaado.